Soomaaliya gool waxa uu kulan weyn beesha Sheekha loo bixiyay ay ku taageereysay magacaabida ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya isla markaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya looga mahadcelinay inuu ra'iisul wasaare u xusho Maxamed Xuseen Roble odayaal dhaqan siyaasiin dhalinyaro salaadiin iyo aqoonyahanada beeshan ayaa wada jir soo qaban qaabay kulankan kana qayb galay waxaana ay madasha ay ka sheegeen in ay aad u soo dhaweynayaan ra'iisul wasaaraha cusub ee magacaaban iyagoo ugu duceeyay inuu alle xilkiisa ku astiro isla markaana ugu baaqay inuu la yimaado isbeddel muuqda waxaana xildhibaanada baarlamaanka ay ugu baaqeen inay codka kalsoonida ay siiyaan ra'iisul wasaaraha magacaaban Suldaan Muuse Macalin Faray oo ka mid ah dhaqanka beeshan siyaasiga Xasan Sahal iyo sidoo kale Cawil Galambi oo isna ka mid ah dhallinyarada abaabulka ku lahayd kulankan ayaa ugu horreyn ka hadlay kulankan beesha Sheekha loo bege ay ku taageeraysay ra'iisul wasaaraha cusub kuna soo dhaweynaysay magacaabistiisa dadkani dowladu waa rabaan waxaa sidiidan duul qarsoon dowladda rabtiin dowlad hadda heshaana la jaanqaada dad dowlad tuuriyay inay hadda aragtaana ha ku darsamina si idinka laftiina mustaqbalkiina iyo waddankiina aad maaragtay isu fahamtaan waddankiina iyo mustaqbalkiina waxay isla jaanqaadi karaan marka idinku aad dalka nabadgelisaan ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay waxa weeye hambalyaan leeyahay boqolkiiba boqol waa uu hambalyaynayaa waa nin u qalmo wasiir ra'iisul wasaaraha loo magacaabay waa nin aan aqoontiisa leeyahay waa nin aan aqaano waxa weeye ninkaas waxaan qabaa isaga oo aan maanta isagoon ahayn ra'iisul wasaare ayuu wuxuu sameeyey ummadda Soomaaliyeed markii ay dhibaatada runta ay ku jirtay ayuu wuxuu sameeyey in uu meel aqoonyahanka Soomaaliyeed isugu keeno baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay war haddee ninkii runta ahaaba idin yimid in aad mowjeeda aysan waqti aad siisaan oo ninkaas aad aqbashaan waxaana fariin ugu direynaa uuna hambalyeynayna kulan soo dhaweynayna ra'iisul wasaaraha cusub oo loo hami weyn yahay maantay dowladda Soomaaliya rajaynaynana caqabadaha iyo hadee la kure siyaasadda isku taataaga inuu badbaadi karo aan rajaynaynaa waxaan leenahay kabeel ahaan beelweynta Sheekha loo boge ra'iisul wasaaraha soo dhawow xilkaagana insha allahu ilaahay kugu asturo waxaana kaa rajaynaynaa cadaalad iyo amni iyo insha allahu kala dambeyn dowladnimana kaa rajaynaynaa biidnillaahi kariim xildhibaan hore Khadiija Aadan Cabdi Kuweyd oo ka qayb gashay kulanka ayaa soo dhaweyn kadib waxa ay tix gabay ah ay kula hadashay ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ra'iisul wasaaraha aan aqoonta buuxda u leenahay oo dambi ka gelin dalka hooyo ee uu noogu maaragtay ku soo daabacay satrigiisa iyo xiskiisa ooga mahadcelinaya madaxweynaha waxaan kaloon hambalya leeyahay ra'iisul wasaaraha magaciisu yahay Maxamed Xuseen Roble qeyr Ingiriis waa nimaan gadaal u aqaan ra'iisul wasaaraha la doorto dadaalka badi Soomaali waa kala dayowde kaalay daadahe dowlad iyo mucaarad adaa daawadooda sida duntaadu waa xariir anigaa dib kuu aqaan Maxamed waan kuu duceyne dareen ha arag damina badan baa jire daainkaa xijaab doorashaa jirte dulaal iyo tuug iyuusan daaqadaha ka gelin dan yarta xaqeeda waa inaan la daba marsiin reer oday iyo reer abti iyo reer ayeeyada ducada ay aruurinayaan allaha aqbalo adna darwiishow midkii loo duceeyay noqo Suldaan Cabdi Cilmi Guray oo gabagabada kulanka ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey magacaabida ra'iisul wasaaraha cusub isagoo sheegay in dhaqanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshaduba ay si wadajir ah ay u soo dhaweynayaan ra'iisul wasaaraha magacaaban anagu aad iyo aad nimaan naqaan weeye waxa halkan maalinta fadhiya oo dadka waxaan u maray ugu soo hormaray farax ay u qabaan iyo jeclaan ay u qabaan waa beesha Sheekh Khaled ama dhalinyaro ha noqdeen ama salaadiin ha noqdeen ama aqoonyahanno ha noqdeen ama culimmo ha noqdeen farax aan u qabnaan dadka ugu soo hormarnay waxaan u maray dadka ugu horreeyay inaan nahay waxaan leenahay ra'iisul wasaare soo dhawow nimaan naqaan baa tahay waxaan kugu soo dhaweynaynaa hambalyo waxaan kugu soo dhaweynaynaa duco ilaahay waxaanu kaga baryaynaa caqabadaha ku horyaal iyo maaragtay xanafta badan oo ku hortaala ilaahay ha kuu fududeeyo
كي كوغولي الله كادبو وكودي ما يودن الله كاوريتشيو ادغانا ونما نقام بانو وخان سلاينا كو دردار موينو كل وقت بري كو غارسي كاربتا جوغته نين دا قبيد او وخان كوغو نقان ادي ااد قيمه بدن او سومالي او سبنتahay وان ددكو او كلا سوكين وان مر او غلين دنبي سلاس بان كوغو نقان ايغان كوغو دوخينينا kulankan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay ku taageeraan ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Roble oo dhawaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka qaybaha kala duwan ee bulshada gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka mudane Maxamed Xuseen Roble ka oo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka qaar ka mid ah bulshada magaalada gaalkacyo oo la dhaxqaaday makrafka warbaahinta qaranka ayaana ka hadlay aragtidooda ku aadan magacaabista ra'iisul wasaaraha iyagoo dhanka kale soo dhaweeyay qodobadii ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho maanta waxaanu u soo galay meeshatan inaanu ka hambalyeeyo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub waxaan leenahay hambalyo waxaanu halkan ku soo dhaweeyneynaa magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Macallin Xuseen Roble waxaan leenahay Allaah kuugu guuleeyo xilka cusub ee dad badan soo maray ee maanta lagu rajo fiican yahay dadka qaar leeyihiin Ilaahay kii wuxuu u keenay si wanaagsan uga qaban lahaa waxaan intaas kuugu darayaa waxaa dhacday hal qiso yar oo Sayid Cumar baa xilligiisii wiilkiisu ciid ayadoo ahaa oo soo gashay ciiddu ayuu wuxuu yidhi aabo waxaan rabaa marya mare aan ku iido markaasuu ku yidhi lacag ma hayee ninka maaliyaddan u tagay ninka maaliyaddu u tagay wuxuu yidhi walaalow cunuga igu dhagane waxa ay siisaa maro lacagteed marka bisha mushaarkayga laga jaro ninkii bangigu waa ooyey oo maaliyadda hayay wuxuu yidhi Sayid Cumar ma adigaaba aaminayba inaad bisha gaaraysid oo mushaar qaadanaysid Sayid Cumarna waa la ooyey saasaa arrintaasi ku dhammaatay inaad ummadda xoolaheeda sidaas ka ahaatana waan ku rajaynayaa laakiin aysan noqon xaggan dabaq ka dhisay xagga dabaq ka dhis dastuurka iyo waxyaalaha la gaaro dhan waa soo dhaweynayaa waqtiga la qabtay haddii ay macquul tahay in wax lagu dhiso haddii aysan macquul ahayn in maalmo la jiitamo waqti wax wanaagsan in la qabtaa muhiim ah in waqti lagu soo boodaa muhiim ma aha asalaamu calaykum maasha allah waxaan u arkaa si wanaagsan waxaan u arkaa waan u hambalyeynaa waana soo dhaweynaynaa dalkiisa iyo dadkiisa baan ku soo dhaweynaynaa insha allah isagana maxaad ku dardaarmi lahayd sayna waxaan ku dardaarmi lahayd in si dalkiisa iyo dadkiisa si daacad ah ugu adeego oo aan lahayn dal ku roon yahay waxaan arkaa waxaan leenahay hambalyo soo dhow raysaaraha noqotii dalka iyo diinta iyo dadka wax anfaca waxaan leenahay ka shaqee cadaaladda iyo sinaanta iyo Soomaali inaad isku raaysid banka ugu hambalyeynaynaa ugu dardaarmayna arkaa waa soo dhoweynana hambalyaana leenahay waana inuu noqdo nin ilaahay shaqadiisa ilaah u fadhiyaan leenahay cadaalad iyo Soomaali inuu isku keeno maanta meesha ay taagan tahay inuu ka soo dhaweeyo oo wax wanaagsan qabtaan ugu hambalyeynayna bismillaahir raxmaanir raxiim sifa waxaan u arkaa wax fiican Maxamed Xuseen Roble Dugulux waa soo dhoweynahaya maasha allah nin askaayla weeye halkaas waxaan leeyahay allah la garab galo anigu aqoon baan u leeyahay nin degan oo aad u fiican oo xilkaa ka bixi kara weeye maanta waxaan leeyahay Soomaali isku keen Soomaali doorashadaas ay ku heshiisay hirgali kamira dhali insha allah ilaahayna kula garab galo anaguna wax ku soo dhaweynayna Cabdirasaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya gaalkacyo